bismillaahi raxmaani raxiim halkani waa sahan academy hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha weli waxaynu ku gudi jirnaa koorska aynu ugu magac darnay essentials of computer applications oo markaasi ah koors aynu ku barnayno waxyaabaha aasaasiga ah ee la xiriira programyada ama applicationska computerka waxaan maraynaa qaybta saddexaad oo markaasi ah ms word midkan isticmaalayna waa 2010 waxaan maraynaa lesson 5 oo markaasi ah cashirka shanaad cashirkana waxaynu ku baranaynaa waa page background ayaan markaasi ku baranaynaa page-ka oo markaasi document geena yani background kiisa sida wax looga bedelo ayaan markaasi casharkan ku baran doona waxaan filaa marka 4tii cashar ee marka ku saabsanayd ms word ka in hore u soo daawanay si fiican loo fahmay hadii jiraan su'aalo ku saabsan 4taas casharna waad inaad soo weydiin kartaa whatsapp inaad kala soo hadli kartaa ama email aad inaad soo tiri kartaa adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigaayo ama telegram ayaad nagala soo hadli kartaa adigoo cinwaan uga dhigaayo su'aasha aad rabto inaad markaasi ina soo weydiiso sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muqaaladii hore aan markaasi u soo daawanay in wax badan laga qaatay talooyinka aan ka jeediyay ama hadda kadib la qaadan doono taa ku saabsanayd in cilmiga waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo aan casharadan kaliya lagu tiirsanaan marka inuu gudaha u galo marka koorskeena waa ms word 2010 lesson 5 oo markaasi ah casharka shanaad waa page background ayaan markaasi uga hadlaynaa emika waxaan joognaa shaashada koowaad ee markaasi kombiyuutarkeena waxaan rabnaa inaan soo furno oo aynu backgroundka documentiga aynu wax ka bedelno ayaan rabnaa soo marka waxaan soo furanaynaa documentigeena double click ayaan leenahay oo word practical markaasi aynu marka ku soo qornay marka aynu soo abuureynay soo marka waxaan arkaynaa shaqadii ugu dambeysay aan soo qabanay waxay ahayd sida markaasi loogu sameeyo header and footer sidoo kale wax la yidhaahdo page number si markaasi loogu daro ayaan markaasi ku soo qaadanay marka casharkan waxaynu ku baran doona wax layirahdo page background backgroundka page-kan backgroundkiisa ama qaybtiisa dambe si markaasi wax looga bedelo soo marka page-ka wax ka hadlayo marka la rabo in wax laga bedelo waxaad tegaysaa halkaas ay ku qoran tahay page layout so hadda waxaan rabnaa tusaale in page colorka backgroundka tusaale waa white way waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay page color ayaan dooranaynaa kadibna midabka aan rabno ayaan markaasi ka dhigaynaa tusaale haddii aan rabno midabka jaala haddii aan rabno inaan ka dhigno page waa dooranaynaa waaba noo dooran yahay bejkeena backgroundkiisu waa markaasi yellow way ama midabka jaalaha way marka haddii aanan midab ula rabinna waxaan dooranaynaa no color ayaan dooranaynaa oo bej colorka ayaan tegaynaa haddii aan rabno tusaale in border aan u sameyno derbi aan u sameyno markaan rabnana waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay bej borders kadibna waxaan dooranaynaa hadba midka annaga aan rabno meeshan ayaan ka dooran karnaa yacni waxa waaye kan ayaan ka dooran karnaa tusaale kan aan doorto qaabkan ayuu marka usoo muuqana sizekiisa waa yareen kartaa qaybtan ayaad ka yareyn kartaa soo marka ka aan doorto tusaale waxaan leeyahay okay marka waxaan arki karaa documentigeyga hadda mid markaasi ka qurxoon kii hore oo waxaan u sameeyey wax la yidhaahdo background ama waxaan u sameeyey border ayaan u sameeyey sidoo kale waxaan awood u leeyahay in aan markaasi usoo sameeyo wax la yidhaahdo meelo kale inaan kasoo fiiriyo waxyaabo qurxoon meeshan artiga ayaan ka raadin karaa waxyaabo kale oo markaasi ku jira tusaale waxaan soo gelinaa ama bejkeyga border waxaan uga dhigaa tusaale waxaan uga dhigaa xidigan ayaan uga dhigaa tusaale waa yareyn karaa marka meeshan ayaan ka widthkiisa hadda 30 bitway ama bty waxa waaye waan yareynaa haddii aad fiiriso meeshan wuu ka yaraana xidigaa waxay noqonayaan kuwa markaasi sii badanayo soo marka aan sii yareeyo tusaale 10 oo kale aan geeyo kadibna waxaan leeyahay okay aan leeyahay hadda borderkayga wuu isbedelay kan ayaa markaasi samaysmay marka borderka qaabkaas ayaa markaasi loo bedelaa page colorkana tusaale aan midabkan ka dhigto waa kaasaada midabkan ayaa ii dooran sidoo kale waxaan awood u leeyahay in qoraal si automatic ah page walba ugu jira in markaasi aan u sameeyo isaguna waan awooda marka kan no colorka aan ka dhigo ama white-ka aan ka dhigo labaduba waa isku mid laakiin waxaan dooranaa no color ayaan doorana kadib marka waxaan awood u leeyahay watermark inaan sameeyo watermark wax waaye bugaagta waad aragtaa iyo documentiyada ama warqadaha inay ugu jiraan qoraalo dhexda ay ugu jiraan qoraaladaas dhexda ugu jira ayaa waxaa lagu magacaaba watermark ayaa lagu magacaaba soo marka watermark si marka si loogu soo daro waxaad tegaysaa watermark ayaa tegaysaa kadibna waxaad leedahay waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay custom watermark ayaad markaasi tegaysaa custom watermark marka aad tagto waxa markaasi kuusoo muuqanayo qaabab markaasi adiga aad rabto in markaasi aad watermarkaaga ama qoraalkaaga bej weliba qaybta dhexe kaga muuqanayo ilan kani hadda aynu ka hadlayno bej borderka bej colorka dhammaantood
codkoodii waxa waaye page waliba si automatic ah ayay markaas uga soo muuqanayaan. Soo marka haddii aad rabto tusaale inaad uga dhigto borderkaaga inaad ama watermarkaaga inaad uga dhigto sawir, sawirka meeshaas picturekaas ayaad dooranaysaa, sawirka meeshan ayaad markaasi kasoo gelinaysaa. Marka aad ku dhufato kadibna sawirka meesha aad rabto ayaad ka dooranaysaa. Tusaale kan aan doorto kadibna insert markaan dhaho kadib waxaan leeyahay ok ayaan leeyahay. Marka page waliba waxa dhexda ka galaya maxay, hadii aad u fiirsato waxa dhexda uga jiro waxa la yiraahdo sawirkii ayaa markaasi dhexda ugu jiro. Kan ayaan si fiican u arkayna waa kana page kan hadda waxa dhexda ugu jira sawirkii. Marka page waliba dhexda ayuu markaasi kaga jiraa. Kaas waxa waaye mid ka mid ah ama hawl loo soo geliyay waaye. Aan tago markana text ahaan ayaan rabaa, waxaan leeyahay custom watermark ayaan leeyahay. Custom watermark markaan dhaho hadda no watermark waaye, wax watermark kuma jiro. Sawir hadaan rabo inaan soo geliyo waxaan leeyahay picture watermark. Text hadaan rabana qoraal ayaan dooranaa. Qoraal markaan doorto kadib meeshan asab ay ku qoran tahay ayaan magac ku qoraa. Tusaale waxaan leeyahay Sahan Academy oo kale ayaan leeyahay. Sahan Academy markaan dhaho kadib meeshan waxa waaye farta ayaa laga bedelaa, farta ama dheh ka gudub meeshan. Tusaale aan ku soo celiyo Sahan Academy markaan doorto meeshan oo Calibri ay ku qoran tahay oo horteeda font ay ku qoran tahay, farta ayaa markaas lagu bedelaa. Tusaale waxaan dooranaa fartan oo kale ayaan dooranaa. Meeshan kalarka fartaada ayaad markaasi dooranaysaa. Tusaale midabkan oo kale aan ka dhigo, then ok markaan dhaho kadib waxaan durbaba arkaa qoraalkii oo markaasi qaybta dhexe markaasi uga jira dokumentigii uga jiro ayaan markaasi arki karaa. Hadertan yani waxa waaye qoraalkii yani hadda wuxuu yahay mid markaasi aan full ahayn waaye. Hadda marka waxaan uga dhigaa full ayaan uga soo dhigaa. Waxaan leeyahay watermark, kadibna waxaan leeyahay custom watermark ayaan leeyahay. Kadibna midabkan oo kale haddii aan doorto ok farta aan bedelo, farta waxaan ka dhigaa tusaale Canberra ayaan uga dhigaa. Dan waxaan leeyahay apply ayaan leeyahay. Apply markaan dhaho durbaba waxaan arkaa Sahan Academy inay meeshaas ka soo muuqato. Dan close aan iska dhaho waa ka saxda Sahan Academy way soo muuqataa. Page waliba way ka muuqataa, page kana way ka muuqataa oo jif jif ahaan ay markaas uga jirtaa. Waxaan filaa markii casharkan wax badan laga fahmay intaynu kusoo gabagabeynayna aan save gareysana. Marka save aan dhahno ama aan dhahno control s intaynu kusoo gabagabeynayna casharkan, intaynu ku kulmi doona casharkan, casharka xigana waxaan idinkaga tegeynaa sida ay nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.